wareegto uu soo saaray madaxweyne cabdicasiis lafti gareen ayaa xilkii looga qaaday gudoomiyaashii gobollada ba iyo bakool ee maamulka koonfur galbeed soomaaliya. cabdifataax maxamed ibraahim ayaa loo magacaabay gudoomiyaha cusub ee gobolka baay, kaasi oo beddelaya gudoomiyihii asiga ka horreeyey ee xilkaasi hayay. maxamed cabdi maxamed ayaa sidoo kale loo magacaabay gudoomiyaha gobolka bakool ee maamulka koonfur galbeed soomaaliya, sida uu warbaahinta u akhriyey agaasimaha warfaafinta madaxtooyada koonfur galbeed soomaaliya. xeer madaxweyne eber sagaal, taariikhdu ay ku beegan tahay 9 June 2022, kuna saabsan magacaabid gudoomiyaha gobolka baay ee dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya. madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya qodobkiisa 48-aad farqadiisii koowaad, markuu dhageystay tala soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha dowladda hoose iyo dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya ee si waafaqsan sharciga la raateen qodobka 28-aad farqadiisii koowaad, markuu tixgeliyey aqoonta iyo waayo aragnimada mudanaha jeedada soo socota loo magacaabayo, wuxuu soo saaray xeerkan oo ah magacaabid laga bilaabo maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 8 June 2022. wuxuu madaxweyne cabdicasiis xasan maxamed lafdi gareen oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya u magacaabay mudane cabdifataax maxamed ibraahim in uu noqdo gudoomiyaha gobolka baay ee dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya. xeerkan ayaa dhaqangal noqon doona markuu siixo madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya mudane cabdicasiis xasan maxamed lafdi gareen wuuna siixay. dhanka kale, haddaan idinla wadaago warbixin ku aadan ayagana magacaabadii xilka qaadis lagu sameeyey maamulka gobolka bakool, waxa ugu horeyn xilka laga qaaday gudoomiyaha gobolka bakool iyo ku-xogeenkiisa amniga iyo siyaasadda gobolka. ujeeddo magacaabid gudoomiyaha gobolka bakool xeer madaxweyne eber 8, taariikhduna ay ku beegan tahay 8 June 2022, kuna saabsan magacaabid gudoomiyaha gobolka bakool ee ku-xigeenkiisa. madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya qodobkiisa 48-aad farqadiisii koowaad, markuu dhageystay tala soo jeedinta wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya si waafaqsan sharciga laara 15 qodobka 28-aad farqadiisii koowaad, markuu tixgeliyey aqoonta waayo aragnimada mudanayaashan jagada soo socota loo magacaabayo, wuxuu soo saaray xeerkan laga bilaabo maanta taariikhdu ay ku beegan tahay 8 June 2022. wuxuu madaxweyne cabdicasiis xasan maxamed lafdi gareen oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya u magacaabay maamulka gobolka bakool, oo ugu horreeyay gudoomiyaha gobolka bakool ayaa loo magacaabay mudane maxamed cabdi maxamed tool ayaa loo magacaabay gudoomiyaha gobolka bakool. sidoo kale mudane cabdulaahi maxamed nuur isneeg ayaa loo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka bakool. xeerkan ayaa sidoo kale dhaqangal noqon doonto markuu siixo madaxweyne cabdicasiis xasan maxamed lafdi gareen wuuna siixay. waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeena youtube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.